السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا الملك الدنيا ذيك جوتان بل كسر وادا عيارها يوم مانتا وهرن سو قاده دونا ورك كنت بي عيارها تشيلسي وكهليس ور فرحات بدن عيارته سو لابانيا كور فاينل كا اف اي كاب كا وليبا سيتي او سي وين ان ودبال دغيسا ايانو ايغي دونا وحن ايغي دونا عياري حالي محل لا يري قوليه برشلونة اها الله نين ليفنت كور كفايا نينكي ليفنت اي 3 جول كدليسيا شخ اي شغل ريال كومالها الله ياه امركي برشلونة يا حتى ليفنت ما كوري ريسين لمركا حالي لغا يابون انو سو قادا دونا رونتيو اي عاو يورو لغا عياريا ارسنال في اس تشيلسي عياره كلا يورو لغا عياريو ايا نو سو قادا دونا وركي كلا يسو عيارتوغا اي وربخنا حساب بدل كوخدا كو سابسن واكي عياريهان كا اسك ديده خولكا فرانسيسكا اي كا دوربدا اسبين اي اخبارات كلا نو سو قادا دونا اسحاب سبسكرايب كنو سارا شانلكا كو شانلكا عسو هلكو رو جيري شير في لاكن اسك دير كلا سحبت كلا عيارو جعل برنامج كان او غانا ورواتا اسحاب تا ولدي سلام ايو بل عياري ما نو سو قادا دونا حالينا نيمانكي برشلون بل اركايو غلاي بريجو 3 جول اي 3 gola oo waxa maxay dhacaya ma taqana waxa ku sameeyay waxay tahay kooxda Levante waxana waxay dhacayaan habeen laha barasho hoggaan bay qabanayaan hadana inkastoo xataa di hoggaanka ay qaban lahayn xataa Atletico ir aday badayso dib ugu wareegleed hoggaanka oo ay koobku qaadi lahayd xataa hadii ciyaaro u dhimanayad kaato ayaa kisti xataa hoggaanka ay qaban lahayd habeen ayaa ay lumiyeen natiijada marka nin shaqarow ma aha nin Levante 3 gol ay la galeyso nin shaqarow ma ahan nimankan saana ka xale anuu markaan dilay Barcelona cawad malahan warniyo nimankan galab galab waay warmayo adduun mar u dhaxay koora kuwan warmeesha hal iska soo adkeeyo ya markaan dilay yahay amuribeya oo baradweedeya oo mangeeseya oo dastiyeya oo kan ii ka bilowey ilmada tirneysiin maalks ilmada sheegtiine anuu Barcelona mu garanayo waxa kaayey ilmaha adduun mar u dhaxay kor goormaan in lahaa idigu iska aroonisan anu maqaar kaan waan arkayaan u daacad anu meeshan daacadiman u fadhiyaaniga anigu meeshan waxaan u joogaa ninka badinaan cimada ku tuuro ninka guul dareysan inuu yiraahdo marada ka dhacday waxaan ku daraa yaani waxaan meesha ku daraa ma taqaana inaan farta ku fiiqo kooxaha qaar inaan cimamad lahayn inay galab galab yihiin inay rooyihiinba nimankan Barcelona run sheegay eedinka wariga maqliin micna ah Barcelona u idaaya Soomaali Barcelona u ku hayay micna war nimankan cimad ay leeyihiin mala barniki Levante xal ku kor wareeray shaqo iyo shaqo horyaal ku leeyna malaha marka macsalama Barca horyaal warkiisa ma jiro ninki Granada iyo Levante waxa ku wareersan wara Granada Levante ku wareersay goor maalin la weed bay gool dareen ka soo gaartay Granada hada Levante aba idinkoo laba ku hormaray idinka daw bareejayaan aad ku dartaa mid saddexaad oo hadan idinka bareejayaana maya mayani ilmahas ku wareersan shaqo iyo shaqo kuma la horyaal ya qay wana dhamaatay rajka kasto Barca horyaal ay ku qaadi lahayd xagagan 3 gool kulaha Levante ga dhalisay yahoo la iman si ayaan xal mid kamida goolasha ciyaartu dhalinyarunti marka Barca xali waa kaayo maradu ka dhacday xali cidda waxa ku dhacday aan ooyi albaabkii xira yaa marka cidahan matoosayaan cidahan matoosayaano marka rajka kasto Barca ilaa xali bay soo gabagowday kadib barajaha ka waxaan la leeyahay kumaan xagaga dambe waa loo yaabaa mustaqbalkiisa kooxda Barcelona arkumana amad malaha anigu goor horeba waxaan idinku yiri yaa warrimayow tobar leed kuma duceyn suuqa galaysin 60 alleedihin falfardi alleedihin haddana kumana kaanteen ka war ilaahay amarku war tobar loogu badcin qoliyaha kan una fiirso kumaan ciyaarihiisii ugu dambeeyay Barcelona iyo Granada ciyaaray laba halba Barcelona badiyay waa habeel dhahay Barcelona ka qabato sidii yaba looga sii badiyay haddana Atletico Madrid baa ka badiyay Atletico error buu la galay haddana waxa la raacay wali hoggaanka qaba laba goor hadda hoggaanka qabato xitaa wali inaad geed ku qaadi karto ma cadee hadda hoggaanka iska ka sii ciimaamado haddana waa diis dhex dhex baa la galay marka ninka kan mustaqbalkiisa waa loo yaaba kooxda marka ma jirto rajo jir ma jirto badan sir ninki waxa weeyaan Cali Roberto soo galiyay daqadii 4-tii lixaad sidii 4-aad dan badal ku siisaar inuu badal ku soo galay qaybta labaad ayuu hadana badal ku siisaaray isla qaybtaas Barcelona bar Levante 3 gol xal la dhaafay Messi ayaana hore yaani si kordhiyay goolashiisa horyaalka liiga waxaanu marayaa hadda 29 gol xilli ciyaareedkan kooxdu dhaliyo legend waayaan laakiin meesha xukumaha iyo meesha ciyaaraha ka soo baxay sagaabo ilmoolo waa noqotay taada ku haysato yaa dhigar high school idin isman qabar baan xalay gool kala dhaliyay runtii ninkan ma fahmiis sidoo rabu gool ku dhalanaya midig iyo bidixba 3 gool weeysa kooxda Barca u dhaliyay tartamada oo dhan 15 ka mid wuxuu ku la lugta bidixayd 15 ka wuxuu ku la lugta midgeyd runtii waxa weeyaan ninka kan labada lugba mid u dhicifsay ma jirto ku khatar badan wali Usman Qabar wa markii ugu horeysay gool u dhalanaya Barcelona gool uu caawinayo ciyaar ka tirsan La Liga markii ugu horeysay tan iyo December 2018 weeyaan marka ninkan habeen buu qaatay runtii kasto kooxdiisa ay kuftay runtii marka La Liga waxa leeyahay waxa su'aal baa la weydiiyay Barcelona waxa leeyahay oo ma dhabay ka tahay wili mun guriba oo idinka hayo horyaalka
oo ma dhaba idinka tahay inaad horyaal sugeysaan wali no horyaal aad sugtaan meesha ma yaal waa ka Atletico Madrid 7 dhibcood Barca 76 dhibcood Real kulankeeda u baaqi yahay inay Atletico 7 bay Real leedahay marka waa ka habeenkii Barca soo dhamaaday waa ka Levante as dhex gol ka dhalinay ka war armeesha dad ma joogan ka war ya ayda kale waa anagu barbayaal ama asanaga dabar ii imaada iko muribeynaya oo mangeysaynaya oo baradweynaynaya ii imaada aniga saalnaano taala markasta ama meeshan soo dhisa ماشي اسكوال ماشي ماكو حماي كو متال ماشي ماشي ما حدكس بيا لما حدكس لا كل دونتو بيا ماشي ما حدكس كا دونتا اما حدين حنو سغاشكا اما ماشي حلا سو ديسو اما حدكس كا دونتا ماشي لبد ميد ويان بارشلون مدح لو دجي كار مالها وار مالين دوي ويل سومالي با عمني وار روتيو هبنكي غر 11 غرناده غرا اس برشبي هيد وخي لما تقانا وار محمد قدر او كلها عاو روب بدنا روب ايا دوي كلها روب كاس او دوي كلها دار جيركي ديد زايد ايغ سوخي ربعنا انا دو ديدو ربعنا معقول ميا wuxuu ku waan way waalin ruku waan way waalin ku waan way waalin daacad buu yiri habeenkaas waxay ahayd habeenkii ay garan yaani ma taqaan garanada ay barshi garaacaysay oo Facebook soo dhigay ya habeenkaas magaalo Muqdisho ay wiilkan u joogan qiyaasaya ha roob ayaa daayay marka roob ayaa daay wuxuu wax ku soo qorma taqaan warcaa wakiil roob ay u kordaay Maxamed Qadarow oo roob ugu weyn ba jiray roob ugu daahan dhahan baal rabay inuu ku soo gasho xawir uu ku soo galaal rabaa roob ku kordaay kula halaha dhidid iga socodan inta kuma yaalo kulaha kullu fidnaa gool ku waray kanuri war meesha madax dagsi ar waxaan dilay meesha madax dagsi ma yaalo ilmahan dadkan tirtirinay aniga marna ma qabo inaan diin lagu dhaqi karo marka waxaan dilay yahay roob yaalo duuday xataa meeshan kaadiyo dhidowle kugu dhacaya bal intaan hadaan wax dhaqay baa kale ciyaaraha iyo maanta Chelsea ayaa inuu caaw u ciyaaraysay kooxda Arsenal bridge ba ciyaartu ka dhacay sarutii waxay caaw maqaara jiray ha maqaara jiro Arsenal tuwad ka soo madax dagsaday iyo Chelsea ayaa tan mala karaan noqotay xataa City soo garaacday baan dhawayd 10 ka habeenimo ruub bay ciyaartu 10 ka habeenimo ruub bay ciyaartu soo galay doonta caaw maqaar ba jir runtii ya wakaayo Chelsea still Kovacic Kristensen ayaa maqnaanaya ciyaarta runtii laakiin labadoodu waxa laga yaabaa inay ciyaarta FA Cup ku ciyaari karaan marka halka Arsenal mari iyo shaaka laga yaabo inay ciyaar soo laabtaan laakiin Luis ba kooxdu ka maqnaanaya Chelsea xoog badna waa Thomas Tuchel kooxdu markuu la wareegay Chelsea hal laba ciyaar bisba laga badiyay Chelsea laba kulan baa laga badiyay shan la taki ciyaar soo dhaafay tartamada dhan warkan xoog badna shalaato kulan ugu dambeeyay inkaan toobaru kooxdu aha laba jeer bisba laga badiyay Chelsea wulina 18 jeer kamida ay shiba qodilashteen Arsenal ayaa lugti hore ku adkaatay 3 gool iyo gool waxaan caawin doonin Arsenal inay Chelsea hore igada lumaro markii ugu horeysay tan iyo 2003 يعني عاوه هدي لين قراعو رجل سيو ورا أرسنال يا عدي دودة بدنا ولا مدحدي كقري دونان واسكوك تنعلاها كاي عدل علي كرماهاني يقول هريال غادني نوليين اي ديكور بذيين معنا عاوه قراع حرق دالا كومراني ان او اليت هاي ستيل غانريس لكن حتى وحل قولي هاي لقم بضيو مركة طبات دماتك العياري ستا عاوه كل أربع أربع لم عياريو todobaad dhamaad ka hor Arsenal ku riyalka ciyaareysa ma laga badiyo laakiin jirsi ku dheedu waa ambition sideedii ciyaar rasoona Premier League oo ay kuwan Arsenal la ciyaareen kulan ciyaareen gurigoodu marka Arsenal markay yaani sidii kulan ugu dambeeyay Chelsea gurigoodu kulan kulan ciyaareen Premier League Gunners macnuhu Arsenal gool dar kama soo yaani Chelsea marna gool dar kama soo gaarin nimankan Arsenal ah waa kaayo ruti Chelsea sidii 12 ciyaarood bay shabaq u dilashteen xil ciyaareed kun riyalka waxay kula biireen Man City kooxaha ugu shabaq ilaashada badan bay kula biireen mid kale san ciyaareedkan Chelsea dhanka gool dhalinta bay ka dhiban tahay oo u fiirso wariyahanada ugu xil ciyaareedka ragu ugu goolasho badan kooxda Chelsea ma taqaana 6 gool ay haystaan waa waxan macquul ahayn hadaba xil ciyaareedka ragu ugu goolasho badan Chelsea Premier League waa Timo Werner, Tammy Abraham, Mason Mount iyo Jorginho dhammaantoodna waxay haystaan 6 gool ciyaareedka Chelsea ugu goolasho Premier League kuwaas walba leeyahayna saas macquul miya hadaba xil ciyaareedka ay dhacday in Chelsea ciyaariyahanka ugu goolasho badan xil ciyaareedka oo dhan uu dhaliyay 9 gool waa xil ciyaareedka ciyaariyahanka ugu goolasho badan Chelsea uu dhaliyay goolasho ugu yara hadan uu ku noqdo ninku ugu goolasho badan xil ciyaareedka kooxda Chelsea wana goolasho ugu yaraade waa 9 gool xilligi la dhalay 92 iyo 96 marka ceeb calay guyaan kooxdan waa in wariyahanada laga adkayaa marka koox dhan erga ugu goolasho badan ay 6 gool leeyihiin wax macquul ma aha marka markii ka horeysay waxay 92 iyo 96 oo ninku ugu goolasho badan Chelsea uu 9 gool haystay marka san baradhac weeyaan ciday Arteta yaana isagu ambitiina shanta ciyaar soo dhaaf banana ku soo ciyaaray horyaalka waliba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa noqonaya 39 sano jir iyo 47 maalmood maanta oo arbaca waxaana hadii Arsenal ciyaartan ay badiso noqon doona macallinki ugu da'yara ee taariikhda Chelsea hor iyo gadaal u mara tan iyo Trevor Francis 1992 markaa ninka kan
maalin weyn bay inoo noqonaysaa. Intaa waa ciyaaraha kaaye, bal haddaan waadno Chelsea markii caawa ciyaar bay tahay Arsenal rutiyo, haddaan waadno Portuguese-ka markii ugu horeysay tan 2002 Sporting Lisbon ayaa ku guuleystay horyaalka wadanka Portugal oo waxay noqdeen Champions-ka wadanka. 19 sano ay horyaalka wadanka ku guuleysan Sporting Lisbon ayaa ku guuleystay horyaalka wadanka Portugal iyagoo aan weli xil ciyaareedkan hal marna laga badin. Ay koobku qaadeen unbeaten ku qaadeen, weli waxa laga dhaliyay kaliya 15 gool. Oo yaa u baahan Bruno Fernandes, yaa u baahan Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ayaa xitaa kooxdan ciyaaray muddo umaan u qaaday horyaal 19 sano kadib raggii uu ku jiray Pedro Gonzalez oo raggii isagu lagu bedelay kamid ahaa ayaa horyaal ku qaaday. Waariyaha Bruno cidahaad kasoo tagtay waa ka horyaalaystay runtii, aduna meelaha Europe League oo Europe League gaad waa kaayo horyaalkii wadanka Portugal baa la qaaday. Marka waa kaayo Lisbon hambalyo baa lay runtii waa ka ambiid horyaal ku qaaday. Man City waa kaayo oo dabaaldeg xal ku dhuftay magaalada Manchester, gaar ahaan gagada Etihad banaankii soo yimaaday jamhuurta Man City ay ku dabaaldegayeen horyaalkii shar gacanta ku dhigeen. Haddaba Phil Foden ayaa hadda haysta horyaal la mid ah intay taariikh ku guuleysteen legendida qaar ee weyn sida Frank Lampard, Patrick Vieira iyo Cristiano Ronaldo. Still ogow wiilkan 20 sano jir waxaan u haystaa horyaal lamida kuwa kaabu haystaa. Weli wax badan buu ku guuleysan karayaa. Aguero ayaana hadda ku guuleystay Premier League taariikhda in ka badan ciyaaryahan kasta South Americana oo America soo jeeda tartankan taariikhda. Shan jeer buu ku guuleystay 2013, 2017, 2018 iyo 2020. Waxa isti koobkan qaadayaanba waa waayuhu isagu kooxdu joogo. Haddaba marka la eego ciyaartooga America, isaga ayaa ka soo jeeda, isaga ayaa Premier League ugu badan ku guuleystay. Fernandinho 4 ku guuleystay, Ederson 4, Carlos Tevez 3, Rafael Hatas 3. Wari Ederson ka hadii maad hataa 4 horyaal isku haysta ka war. Wari meesha Man City badar noolyaal bay keen waxa ka baryahan. Haddaan waadna wararkiina maanta City oo ah Champions League England ayaa madama ciyaartoodu xali guriyooda kala joogeen oo isku iman karin, yaani madama ay isku u diyaar garoobin oo isla hayn xataa Manchester laga badkada isla hayn. Hadda laakiin diyaarad daron baa loo kiciyay oo shaqaalaha Man City iyo ciyaartoodu waxa la arkay iyagoo mataqana daronku koobku lagu geeyay Etihad. Ciyaartoygii iyo shaqaaluhu diyaaradda daronka yar ayaa gurigoodii kala joog ku tisay koobka Etihad uu yaalo. Oo waxay leeyihiin waar waa kaayo horyaalkeena. City ayaa xil ciyaareedku kan koobku qaaday markii shalay Leicester ay garaacday Manchester United. Waliba waxaa la leeyahay waa horyaalkii saddexaad 4 sano uu Pep Guardiola yaani ugu dambeeyay. Waliba runtii City ayaa bishii la soo dhaafay qaaday karab koobka, haddana Premier League bay gacanta ku dhigeen. Kooxda saddexleey koob ay ku guuleysan doonaan haddii Champions League ay gacanta ku dhigaan 29ka bisha May. Mid kale Chelsea oo xuddeedo iyo ciyaartooga Man City ayaa la arkayay Chelsea oo xuddeedo soo hambalyeeyay isagoo hambalyeeyay Champions League City, inkastoo iyagu horyaal aan laga hormaray oo iska soo hambalyeeyay oo iska soo tuureen iyo ciyaaryahanada Man City baa la arkayay oo si weyn baraha bulshada u qabsaday ku dabaaldegaya horyaalkan. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay kan wuxuu ahaa horyaalkii ugu adkaa ee aan ku guuleystay buu leeyahay. Yaa wayse tababarnimo wuxuu sheegay horyaalkan hadda saddexaad Man City u qaaday inuu ahaa kii ugu adkaa, maadaama xilli ciyaareedkan Man City xilli dhib badan uu soo maray oo xilli ciyaareedka mararka qaar tumay labaad iyo mar sideedaad ay joogeen. Marka wuxuu leeyahay horyaalkan wuxuu noqonayaa buu leeyahay keygii ugu dhibta badnaa buu leeyahay ee aan ku guuleystay buu leeyahay ninkan. Inkastoo Guardiola ku xidhiis markii kale mar dambe ay cajiib noqotay oo 15 ciyaarood oo consecutive ay guuleysteen, yacni oo aanan iyagu ay badinayeen. Waliba City 10 sano ugu dambeeyay waa ku guuleystay 5 horyaal. Ruben Dias ayaana maanta farta lagu wada taagayaayo, wuxuu ahaa ninka ka dhiga City wax kale, waxaana ninka ka dhiga buu City ahaa 20 ciyaarood Man City inay xirir u adkaato. Yaa ninkan ayaa ka dambeeyay baa lagu leeyahay hab ciyaareedka Man City ay gashay runtii. Waliba 6 bilood ayuu City kaga dhigay Champions League England, yacni 6 bilood oo la soo dhaafay. City wuxuu ka dhigay kuwa aan loo dhawaa karin iyagoo 20 ciyaarood adkaaday. Asagu wuxuu kooxda yimaaday September 30, 2020 buu yimaaday Dias oo Benfica ka yimaaday, kadibna wuxuu intaa ka dambeeyay Man City waa kacday. Waxay yaab lahayd markii December 19-ku ay Man City Barrage gol 1-1 la gashay West Brom. Wixii intaa ka dambeeyay Man City wixii gaartay gol fantastiga oo kugu miisan ay ka mid ahayd tii Chelsea halkay ku garaacayeen January 3 iyo tii 17 January ku garaacayeen Everton Crystal Palace iyo tii January 20 ku garaacayeen Aston Villa 2 iyo Everton iyo tii 7 February ay ku garaacayeen Liverpool 4 gool iyo gool. Waxay ahayd gool ugu muhiimka ay Man City ka saaciyeen inay Champions ka noqdaan. Hadaba tababaraha kooxda Man United oo shalay ciyaarta kadib isaguna hadlay wuxuu u hambalyeeyay Man City, waxaanu sheegay inaysan kooxdiisu Manchester United Man City soo qaban karin ilaa kooxdu laga adkay xagaga dambe oo ay ugu yaraan xoogaa saxiya ay soo qasamayaan. Haday doonayaan hadaanu doonin inuu leeyahay xagaga dambe kuwa la tartano Man City oo aanu qabanaynaan doonin inuu leeyahay waynaan kooxdiina xoojina oo ugu yaraan labadoodii kale aan kooxdu ku soo darnaa buu leeyahay ninka kan lagu magac
magacaabo Oli inkastoo imaamadu iska tooray iska hanbaliyay uu leeyahay warsiti hanbaliyo bas wuxuu toobur u leeyahay waa inaan xagaga dambe tartanna si aan u tartanna weyn safkeen u xoojina Thomas Tuchelna waxa durba jirsay ay waxa la sheegayaa in abaalmarinayso kadib markii xil ciyaareed fiican uu kan uu ku xudu ku qaadanay sidii lambad uu bedelay waniga jamliuga ee FA Cup ku xudu finalka gaarsiiyay sidoo kale na top 4 ka Premier League ku dara ku xudu hadda wuxuu warku leeyahay in heshiiska loo kordhiyo Chelsea madaxdu waxay leeyihiin warku ay sheegayaan in kan ay doonayaan in abaalmariyaan kadib uu heshiis fiicnayd Michael Arteta waxa la sheegayaa in uu madaxda Arsenal ka codsaday in kooxdan loo adadkeeyo xagaga soo aadan waana Arsenal xagaga soo socda xil ciyaareedka ugu horeeyay oo ay waayi doonaan ka qayb galka tartan Yurub ah gabi ahaan Champions League wala Europa League ba muddo markii ugu horeeyay tan iyo 26 sano ah ya markaas uu gaarisay ku dhameystay booska 12aad waa 1905tii biriga ay ahayd markii ugu dambeysay Arsenal ay weysay wax tartan Yurub ah markaa Arteta wuxuu ku codsaday madaxda Arsenal baa leeyahay in kooxda loo dhuroojiyo Fernandinho ayaa isaguna ku faraxsan koobkii xalay Man City ku guuleystay runtii waxaanu koobkan isagu yahay muhiim wuxuu leeyahay waa koobkii ugu horeeyay anigoo kaptan u ah Man City aan ku guuleystay buu leeyahay laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ka saarnaa ciyaarta Champions League finalka ha waa koobkii ugu horeeyay isagoo kaptana uu Man City u qaaday wuxuu ka noqonaya Fernandinho maxay kastoo ay Chelsea iska horimaanayaan iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal hadda waxa iska horimaanaya Thomas Tuchel iyo Aubameyang baa iska horimaan doon runtiyo labada nin ayaa waqti ku soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund dib ay isu arkayaan oo umidoobayaan xilligaas oo ay mataqana wada joogeen ninkan oo tababara Borussia iyo ninkan oo ciyaartay intii u dhaceysay 2017-18 marka Abu iyo Tuchel caawa way sahayaan Emirka Laporteena waxa leeyahay gabi ahaan uu ka badashay dhalashada waddanka Faransiiska oo ciyaarahan wuxuu qaatay dhalashada waddanka Spain buu qaatay Enrique ayaana doonay difaac inuu ku xoojisto ciyaaraha Euroga ee 2020ka koti ku ciyaaro ayuu ciyaaray Faransiiska da'yarkooda 4 jeer ayaa looga wacay xulka koowaad ee Faransiiska laakiin marna lama safin oo safishiis ugu horeeyay Faransiiska maanu sameyn taas waxay keentay wiilkan uu go'aansaday xulka isaga dhaafo maadaama ninka yiraahdo uu ku adkayay Deschamps uu yiri qorsheyga kama midid ku yiri marka ninka wuxuu go'aansaday inuu waddanka isaga baxo oo dhalashada waddanka uu qaato Spain buu hadda qaatay baa leeyahay runtii arriki baa la sheegay inuu ninkan u dalbaday oo uu ka dalbaday xirirka FA ga waddanka Spain hadaba maanta ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo si rasmi ah in ninkan official u yahay Spaniard oo xulka u ciyaari karo taas waxay ka dhigan tahay in ay sanadkan u haystaan ciyaartoy waaweyn difaaca Spain waana sida ciyaartoyga lagu magacaabo Sergio Ramos, Eric Garcia, Pau Torres, Inigo Martinez iyo Emre Laport marka Francisco ninkan way iska waa ka tagay waa ka baxay yaani oo wuxuu qaatay dhalashada Francisco Spain buu qaatay uu ciyaaraya Deschamps baan ninkan ku adkayay Generica Tusi kooxdiisana buli xalay 5 gool bay ku garaaceen gool ay kooxda Udinese taas waxay ka dhigtay in 4 dhibcood ka sarbareen kooxda shanaad ku jirta Juventus hadaba caawa Italy mar kale ayaa laga ciyaarayaa oo hadda Napoli Juventus way ka sii fogaatay hadaba ciyaaruhu caawa jira Italy waa kaayo Inter iyo waxa ciyaari doona kooxda kubadda cagta Roma saacad markay 10 ka habeenimo Rudiman gabi ahaan ciyaaruhu waqti way soo gali doonaan oo 10 ka habeenimo Rudiman ay Simona Turin bay la ciyaari doonta Juventus sul bay la ciyaari doonta Inter Roma Atlanta Bevento wal arki doona caawa cidda kufta bariyahan xiisa waxa leh booska kala sareynta Arme Juventus bas isla noqota wararka doona iyaga Milan caawa hadana sidii loo kala badiya Chelsea waxa la sheegay Christensen uu diyaar u yahay ciyaarta finalka FA Cup ka Tuchel mabinta saaqiyay halka Buffon la sheegay inuu Barcelona aadi doon war ayaa sheegay in Barcelona xiiseeyso goolhayaha weyn legendiga waxay doonayaan goolhayaha inuu ku dhigaan ninka reer Madrid Andre Stegen Buffon ayaa shalay ku dhawaaqay inuu kooxda Juventus ka baxayo muddo dheer uu kooxda soo joogay inkastoo mar dhawayd uu baxay hadana uu soo laabtay halka sidoo kale Juventus sheegay Barcelona warka ay sheegayaan in doonayaan in Pjanic ay Chelsea kaga badashaan ciyaartoyga Jorginho hadii Chelsea ay jididdo Jorginho still ciyaarahan kale ee Italy kaga badalo doona walla ciyaartoyga Pjanic maadaama aanu Barca u ciyaarin saxaafadda Spain waxay leeyeen Barca waxa ka soo dhamaatay La Liga booskastana wuxuu leeyahay Barcelona hadda rajo weyn uma taalo buu leeyahay rajo fiican ma haysan uu leeyahay halkan ku guuleysan karno maxay yaray waxay wax kasta ku xiriirin kooxaha kale laga soo horjeeda hadana ciyaar weyn bay yarihiin buu leeyahay marka waa isnibnay buu leeyahay ninka halka kuman uu qirtay ciyaarta kadib xalay wuxuu leeyahay qaybta labaad yaa waan ogahay waayiga tababarnimada Barcelona shaki weyn bay gelisay buu leeyahay maadaama qaybta labaad Barcelona laga dhaliyay 3 gool markaas uu qirtay xalay qaybta labaad darteed in isagu dhibaato ay ku noqon doonto ayari waa nagaa intaan nabadgelyo.